waxaan ku qeexaynaa waa barashada daawada waxtarkeedii waxyeeladeedaba inaan baranno. daawada maxaa la yidhaahdaa? daawadu waa wax alla wixii ka samaysan kiimiko, kuwaasoo loo isticmaalo in lagu daaweeyo cudur ama in lagu ogaado cudur ama in looga hortago cudur. marka farmakoloji ahaan oo view ahaan isna u filan waxaan gelaynaa mechanism. farmakoloji markaan ka hadlayno labo ayaa loo qeybiyaa crude tevis ah. waxaa loo qeybiyaa pharmacokinetics iyo pharmacodynamics. lectureka ama videogan waxaa naga hadli doonaa pharmacokinetics ayaa naga hadli doonaa haduu alla idmo. okay, pharmacokinetics maxaa la yidhaahdaa? okay, pharmacokinetic waa waxa jirkeena uu ku sameeyo daawada, yaanaha kinetic waa movement, daawada movement lagu sameynayo. it means meesha aan ka qaatay kasoo bilow ilaa iyo meesha laga saaraya gey, waxaa loo yaqaanaa pharmacokinetics loo yaqaana. markii laga reebo spacekeeda hadhuu aan ka dhexgeli doono pharmacodynamic inooga aadantaha after absorption or after metabolism, labadaas midkooda imaan karaa. okay, pharmacokinetic waxaa loo qeybiyaa afar macnaha weya loo qeybiyaa ama four pathways u maraa. afar pathway waxaa la yidhaahdaa absorption, distribution, metabolism and elimination. waxaana loo soo gaabiyay admin ayaa loo soo gaabiyaya. absorption waa maxay? waa nuugitaan ama jiiqitaan. nuugitaan ama jiiqitaan wax kalama ahane meesha qofka daawada laga siiyey, meeshaas ayay ka bilaabanaysaa absorptionka. haduu g i tahay qofka badanaaba absorption maxaa sameeyo aad maro oral drugs ayaa maran. qofka hataa oral drugs isid absorption sidkeeda waa intestineka way khaasatan duodynamica ay ka dhicaysaa. qof injection haddaa siisid saasaa absorption ku samaysay waaba geli sooma. sidoo kale absorption skinka ka dhaca, muscle iskana ka dhaca. distribution waa maxay? kala qeybin waay. daawadii lasoo qaaday for example ay kasoo tagtay external environment ama meeshii adiga laga siiyey oo ah adminka ah kasoo bilow ilaa dhiiga ay ka imaado waa absorption. markay dhiiga imaadan waxaa loo yaqaanaa process kale macnaha ay yeelanaysa oo loo yaqaano distribution. distribution wax kale ma ahan, waa in daawadii la qeybiyaa labada dhiidhiiwaa interstitial fluidka ayaa la geynayaa. interstitial aa taqaanaa outside the cell way iyo intercellular fluid inside the cell ayaa la geynayaa. soo meeshan waxay aan ka qabsanaynaa wax walba markaas annaga muhiimna ah ayaan aga samaysana oo badanaa meesha ay ka gasho pharmacodynamic waa meesha ay ka gasho. okay, metabolism aa la sameeyaa oo daawada lagu sameeya waxaa ku sameeyaa liverka mail balaas kiniiska keliyahan laga sameeyaa lengiska lagu sameeyaa. okay, elimination waa qashin saar ama in la saaro la bixiyo. soo qashin saar badanaa wuxuu ka dhacaa ase kaadi daawada loo saaro ama ase saxaro loo saaro ama ase pile loo saaraya. pile waa taqaanin waa pile acid ahaan. okay, route of drug administration markaan ka hadalno, markii daawo qof la siinaayo ruutka waa labada ugu muhiimsan waa intral intral waa inside iyo parental. macnaha intral means as oral intral qofka usii as waxaa loo siinayaa in loo gelina as oral. haddii parental aad maqashidna oral waxay kasoo harawaya. parental haddaad maqashid waxaa leenahay baritalka waa wixii kasoo haro oral kasoo harawa. okay, intral it means per oral in loo siiyo afka in laga qaato. haddana waa most common use waaya waad ogtihiin caadiyan daawooyinka hadda la isticmaalo most commonly caadiyan waa oral. essential drugskana waa oral saan ognahay. advantage uu leeyahy oralka waa maxay? haddii dooska qofka uu qaatay uu noqdo doos sun sababa ama uu ka bato bumbi out qofka kasoo saari karna kumatajinaynaa. laakiin disadvantageka uu leeyahay waa maxay? qofka haddii b o u siino ama bar oral a u siino badanaa
waxa intervere ku sameeya cuntooyinka qaar ayaa ku sameeya. Sidoo kale absorptionku waxaa interruption ku keeni karo calcium, waxaa interruption ku keeni karo vitamins qaarkooda. Sidoo kale waa meelaha ugu fudud inuu ka dhaco brosiska loo yaqaano hepatic fast bus metabolism, macnaheedu yahay daawadii intii distribution ay mar lahayd waxay ku leexanaysaa halkaasi liverka ku leexanay, liverka qaadana liverkana wuxuu ku sameynaya metabolism, so inuu u kiciyo systemka la yidhahdo cytochrome P450 waa arki doonaa, hadduu 450 waa arki doonaa oo metabolismka ayaan ku tegaynaa. Kadib daawadii macnaha lagu fiisay maraysaa fiis oo macnaha in hydrolysis iyo phase 1 hydrolysis in lagu sameeyo, in oxidation lagu sameeyo ama reduction lagu sameeyo, ama in phase 2 ay marto daawada conjugation lagu sameeyo wax kale lagu dhejiyo. Okay, sublingual ayaa jiro. Sublingual means waxaa la gelinayaa carabka hoostiisa la gelinaa. So tablet ama liquid waxaa la sameynayaa absorptionkiisa wuxuu ka dhacayaa carabka hoostiisa. Ognahayna carabku waxaa ka buuxa capillaries, carabka hoostiisa waxaa ka buuxa capillaries. Capillariskaas waxay keenayaan in absorption u dhaco. Advantage-ka waa rapid absorption, laanaha time ma la sugayo oo macnaha stomach ka tagto, duodenum ka tagto, surface area-di ku xirnaato, waxaas ma la sugayo. Maadaama qofka uu carabka hoostiisa haddii la geliyo totally waa dhiigga raacaysaa. Second faa'iida ay leedahay hepatic ma aadaysa, yaa soo leedahay meesha hepatic kama jiro oo systemic aan galina marno fast pass hepatic metabolism dhacayo. Okay, sida rectal examination BR la soo gaabiya waana subostorska u badan rectalka la geliyo. Boqolkiiba konton daawooyinka rectalka la geliyo waxay raacaan portal system, liverkaas lagu geeyaa, halka kontonka kalena systemic ay aadaan ee effective saas ay u keenaan. Badanaa rectalki ayaa loo sameeyaa. Waxaa loo sameeyaa haddii patientiga unconscious uu leeyahay miir uusan lahayn, sidoo kale patientiga wax uusan dhaqi karin, sidoo kale mantag uu leeyahay aad ah lofo formatin hadduu leeyahay looma samayn karo. Baaranta administration in oo laga siiyo other than oral, yaa in laga siiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa baarantaal. Usiska badanaa markaan ka hadlayno drugs are not absorbed well, yaa marka laga hadlayo baarantaal, for example muscle-ka kale haddii qofka hadda muscle-ka laga siiyo daawo haddii laga siiyo absorption waqti dheer buu qaadanaa. Saad ogtihiin hadda daawooyinka malaariyada oo kale qof maxaa la sameeyaa berday soo maaha, maalintii hal jeer la siiyaa. Why? Because qofka daawada markii la turo maadaama ay tahay oil ay tahay, yaa qofka markii la siiyo absorptionka slow loo dhaca easily degraded in gastrointestinal system, yaa haddii micnaha oo waxaa kale u isticmaali karaa markii usiska gacaldeena mugta haddii daawadu oo oral factorkeeda qofka markuu qaato absorptionkeeda u fiicna. For example haddii oo macnaha sympathetic problem haduu jiro qofkan shubmaayo haddii uu matagaayo, ya waxaa fiican IV inaan ka siinaya ama baarantaal inaan siinaya. Baarantaal kulay IV kaliya dhahan waa wixii kasoo haraba oral kasoo haraan baarantaal dhahna. Okay, daawooyinka haddii absorptionkooda u fiicnaan oo afka laga qaatay, haddii daawadii mar qofka la siiyo GI systemkii easily loo burburinayo hadduu qofka unconscious yahay ama qofkii uu ku jiro competitive patient haduu yahay, ya macnaha qofkaanayti wixii aasii soo la dagaalamaa isdur markaa dhahdid tablet qaad markaa dhahdid daawadii ma qaadana waa qaati ku leeyahay. So marka waxaan sameynaynaa joogta ayaanu siinaynaa. Okay, baarantaalka waxaa ugu horeeyo intervascular ee ugu horeeya. Intervascular waa labo, intervenous oo interarterial waya AV or RI badanaa, laakiin intervenous-ka oo badan. Advantage-ka uu leeyahay quick action waa qofka markaa siisid isla marka shaqada qabsanaysa. Disadvantage-kana haddii mar la duro waxaa leenahay faa'iidadu leedahay xitaa qofka maanta haddaa aad daawo badan siisid AV aa ka siisid masoo celin kartaa totali masoo celin kartid. So badanaana macnaha patient stress-ka iyo infection-ki anxiety waxyaabahaas ay ku badisaya waa disadvantage-ku. Qofka macnaha stress wuxuu ku qabaa duritaankii meeshii la duraayay infection ka dhalan karo. Sidoo kale qofkii irbadaa marub laga dawado waa kaxanaaqa soomaa anshaayid waxyaaba soo la imaana. Intermuscular IM iyadana waxaa ugu badan la duraa deltoid muscle
تقدر مثلا هو كيرا واه هو هي يقلوتي المزل هو قدال يا باقا سلو ريليس لونج اكتين مركي اسيسيت اي ام اوفك اكسيسيت في ريليس كده ابسوربشن كده وا سلو تايم كو اي كوسي ديوريشن لونج تايم واه سبكوتانيوس وات غانا بروستا اندر ذا سكين واه مستلي انسولين على استعمال وانا قناتن انتر ارتيكولار اجرانو او جوينتس كي لاغي سييا سيدا جلبها يو غربها لاغي سييا سيدو كلو حاجه جرا انتر ثيكال اي انتر فنتيكولار اجران انتر ثيكال وحيتها ان ارجنويد كما عرفتي ميمبرين كيسا كاتيتر تا لخلص سييو ام عربد لطو هو استعمال اسكاتيتر يا بدن ددك قبو فنجل انفكشن كودو منينجس كودو ددك قبو لسييا انجكشن كان لو سميا waxaa la durayaa amfitrosin B la durayaa oo lagu daaweynayo corticosteroid meningitis ya and spinal anesthesia loo isticmaalaa markii laga hadlayo intervertebralka interventricular ku soo haray sidoo kale toos ah waxaa loo durayaa ventricular brinka talaq la siinaa so badanaa waxaa loo isticmaalaa dadka brinkaaga loo fungal infection patient you have the immunosuppression care immune fiican ma laqof kaanati tan waxay keenaysaa fungal infection inuu iska baashaalo meel walba ka dhacay keenaysa okay daweynka marka oo barental ku xakamida inhalation haba ahan in loo qaato aerosol inhalation is asthma asthma markii oo qofki laga daweynayo ogtihiin wuxuu qaataa baash inhalation kiyo aerosol loo yaqaana iyo power ajiran taas oo haba mid budaa budaa caadi qofku inhalation ku sameeyana way tirtaa oo asthma naftiga qaarkood wal ila internasal ajiro oo la gelinayo sank la gelinayo internasal marka loo mid kood waa internasal waxa jira topical and systemic ajiro tobi gabadana waxa loo isticmaala asay because jin inta loo isticmaala mana aburka aburka qofka qaadaya ee nazal steroid ya nazal steroid in steroid san qofka loo shoo system markaan ka hadlayno waxa uu badan vascular absorption of the nice nazal mana daawada markii system la hayo vascular ama capillary risk san ka ayaa qaadaya systemic sense u geena dhig u raacina daawada loo isticmaalo waxa kamida calcitonin vitamin B12 iyo cocaine cocaine dad qaan waa bulo qofka uu qaadinaa uu urinaa markuu sanka oo saarto then inhalation uu ku sameeyaa saasay systemic aadisa calcitonin waa naqana oo waxa barki doonaa endocrine barkeena pharmacology insha Allah topical absorption uu ku soo haray topical absorption waa in administration qofka oo daawada aan siinayna aan dhahna maqaarka marso ayaan leenahay badanaana waxa la isticmaalaa qofka barki uu isna difiya waxaan iska marmarsamaa soo meesh ka soo qaaddu qof aan baar qabo u yahay aan baartu waxa sameeyna wala dhaqa wala ruga ka diwa la marina waxa kamida creamski ointment lotion ayaa kamida wala isticmaalo adab is kala kamidana oo topical iska waxa kamida eye drops iyo ear drops daweyn kan dhaha iyo dhaga loo isticmaalaya kamida okay transdermal administration in oo derbaha ama skin ka oo hoosis wax la galiya transdermal we could do in the topical because topical kan malahan systemic effect malahan e meshi aad marisay ku ekaanaysa halka laakiin oo systemic effect u leeyahay transdermal administration because waxa jira for example waa taqaanin dumar markii qalin lagu sameeyo dhalaan oo kala oo C-section ay ku dhalaan C-section ma la qalin lagu sameeyo waxa leeyahay 2 years macnaha uu raas qaadan hal asoma waxa la sameeyaa marka ee dabo oo ka hortagis urkaaso patchal sameeyaa patchal aan sameeyna maqaarkeedii garabka hoosiisa la gelinna transdermal la yaqaan okay drug absorption gelinna markii waa step ugu horeeyay waa markaan ka hadlayno drug absorption waxay ka imaanaysaa daawada side of administration meesha laga qaatay for example afka ka qaadato somaha ama sanka ka qaatay markaad qaadato side of administration markii kasoo baxdo ee systemic circulation imaad waxa loo yaqaan drug absorption so marka daawada rate-keeda iyo efficiency-geeda oo absorption-ka haddii si markaan fiirno waxa ku xiran tahay administration of the drug daawada xaddigeeda iyo waxtarkeeda waxa ku xiran tahay daawada la siiyay nooca ay tahay iyo waxa ay ka sameysan tahay content-keeda marka laga hadlayo marka transportation-ka daawada lagu gelinayo systemic lawo mid code leh in sheegan basif uu yahay oo si toos ah u galo ama active inuu yahay oo meel uu dadayanayo ka galay plus energy uu ku baxay labaas mid kooda ka qanaysa basifka dangalno basifka daawada waxay truus u dhaxmareysa oo total ay gudbeysa cell membrane ay gudbeysa iyadoo sameeyneyso
concentration kida waxay ka imaanaysaa meesha ay ku badan tahay waxay imaanaysaa meesha ay ku yar tahay waxaa loo yaqaanaa diffusion down concentration gradient yaa daawada meesha ay ku badan tahay ka soo tagay waxay imaanaysaa meesha ay ku yar tahay imaanaysaa means high to low concentration midida meesha high ka tahay imaanaysaa low imaanaysaa so uma baahna wax carrier ama protein oo ogolaanaya selka in la geliyo ma u baahna for example waxaa ka mid ah lipid soluble drugs daawooyinka lipidiska oo macnaha oo toos oo ugu milmi kara it means cell membranes aan ognahay waa phospholipid by layer soo ma phospholipid by layer qofka markii aan siino waxyaabo ka samaysan lipid soluble ka samaysan daawad aan siino total cell membrane toos u galisa okay basifka waxaa jira soo facilitate facilitate kan means wuxuu u baahan yahay caawinaad waxa ka karo facilitation u baahan loo fududeeyo so transmembrane kale protein aan jiro laakiin ATP ma isticmaalayo so energy kuma baxayo wuxuu isticmaalayaa protein cell membrane saaran so physiology ku arki doonaa protein cell saaran integral proteins waxaa jiro peripheral proteins aan jiraan badanaa waa kuwa receptor ka dhulun noqonaya how to low concentration badanaa facilitate isna waxa ka imaada same that high to low high oo ka imaada meesha low uu tagaya so often waxaa loo isticmaalaa mar qofkii uu xareenayo lahaad molecule soo kale marka selka gelinaysid ama daawada haday weyn tahay iskeeda molecule-da ay ka kooban tahay haddii high tahay ayaan isticmaalaynaa active ku soo haray active for to go protein ku isticmaala uu baahan yahay albaab uu ka galo asiga laakiin lid oo uu ku galo waayo wuxuu ka imaanayaa meesha uu ku yaryahay wuxuu tagayaa meesha uu ku badan yahay concentration-kiisa wuxuuna u baahan yahay energy oo ATP ayaa ku baxaya okay saddexan soo sheegnay mid waa passive oo calaa duul iska gala for example adiga had jaamacada dhigata sooma jaamacada hadda iska gashid waa passive jaamacada tagtid oo ID card lagu weydiiyo ID card ku gashidna waa maxay waa facilitate oo leana wax ku fududeeyay ID card ku fududeeyay haddii active transport aan jirin iyadana waxaad tagaysaa jaamacadda ID card waa tii waa tagaysaa waa facilitate mo waxaa ku sii daraysaa lacag ku sii daray for example oo ATP jirkeena waa energy-ga aniga jirkeena waa money inuu yahay soo ma so that's why energy-gaada ku shaqeynaysaa asaa money kuu naqanaya kalir so saasoo kale marka inaa money bixiyo ID card-ka aan ku galo taasna active loo yaqaanaa waxaa jira process kale oo indicators la yiraahdo liqitaan waxa la liqaa so waxaa la sameynayaa sheygan ama daawadii waxaa la sameynayaa waa la soo aruurinaa cell membrane-ka for example saanu yahay soo ma binge uu sameynaa oo soo laabanaa intuu iska qabsanaa wixii oo ama daawadii kiimikadina gudaha kusoo xareysanaa dalqu siinaa oo isku xiraa marka kadib saasuu gudaha u galaa wuxuu samaysanaa physical wax la yidhaahdo god guduhu samaysanaa physicalkan marka daawadu ku qaadaa cell gudihiisa ayuu geliyaa waxaan ugu badan processkaas vitamin B12 oo ka dhaco terminal ileum-ka ayuu ka dhacaa indocytosis-keeli ana terminal ileum saan ognahay waa meesha absorption uu ka dhaco vitamin B12 vitamin B12 hadaad qaadatid uu tago terminalka ama ileum terminal uu tago waxaa la sameynayaa selka ugu horey qabanayo membrane-kiisa ku qaadaa wuxuu sameynaya mycytosis markuu dhiigu gudbinaana wuxuu ku gudbinaa exocytosis ayuu ku gudbinaa oo lasii tuuraayo okay factoriska oo saameynta kule ka waran maxaa lahay drug absorption drug absorption DA waa drug absorption waxaa ugu horeeyo pH-ka ugu horeeyo haddii daawadu ay tahay weak acid or weak base ay tahay minaa samaysanka daawada markii shirkadu soo sameynaysay contact-ki loo isku soo daray ma weak acid ba mise waa weak base haddii weak acid uu yahay qofka aasiisid hydrogen ay donate gareynaysaa ay bixinaysaa oo for example haddii daawada HAA tahay for example yaa waxay u kala baxaysaa H plus A minus A minus waa conjugate base loo yaqaanaa H-kin waa acid-kii waa proton-kii ayuu kala baxaysaa haddii weak base uu yahayna daawadii iyada waxay qaadanaysaa hydrogen iyada aqbalayso yaa iyada aqbalayso hydrogen ayna proton aqbalaysaa for example daawada horta goormay geli kartaa marka daawada marka ay charge ay wadanin fiiriyaa as ahaan markaan u fiirino daawada hadday charge waa auto cell membrane gudbayso si ay u gudubto waa in aan charge ay noqotaa sidoo kale weak base markay tahayna iyadoo charge wadato pH plus iyadoo ah ma geli karto pH plus waa in laba loo kala saaraa basic mugta basic hydrogen isku dhigan waa in laba in loo kala saara waa laba markaan u kala saarno hydrogen waa iska tuureynaa oo B-di kaliya soo qaadanaynaa markii oo la joogo in the blood la joogo oo aan rabno in lagu sameeyo absorption lagu sameeyo oo cell-ka laga gudbiyo markii la rabo cell-kaas marka ha noqdo distribution kadib ha noqdo
امرك ابسوربشن بلا سمينا حنا خذوا اوكي واحد جري بي كي اي بي كي واحد كلام اهن وبي هي جو لميديا باور اوف هذا الجين تاع هذين ولا بي كي واحد كلام اهن وحو كو شيغيا دابدا مولكيولات اي كوكون تحت تايم كي لومينيسو بيس كي اما است كي لومينيسو يكو شيغيا اما وحو كو شيغيا منها maadaama protein nin protein ma shanu qorantay proteinated waa markii daawadii ay wadato hydrogenated ay wadato bh qas oo waxa jira hydrogenitas laga dafaayo jirto daawada bh lagu dafaayo markii laga dafa maxay noqonaysa nin proteinate ay noqonaysa so ha bh oo ah ku yahay hydrogenitada ayagoo ah waa acid basically hadoo maxay noqonayaan a qalal b qalal noqonayaan walaa ana product waa ab wax kala ma okay waxaan fiirinaa Henderson Hasselbalch equation ajiru wa hisabaad loo talagalay BKA in oo lagu xisaabiyo marka waxa leeyahay pH marka fiirinaa waxa la eegay horta lama diyaahay proportional ahaan BKA oo lagu daray plus log oo macnaha nan proteinate oo loo qaybiyo proteinate ka loo qaybiyo for us marka laga hadlayo pH ka waka log A minus waa maxay waa an proteinate way soo ma proteinate na hawaa waa markii wad hajay So for the base of pH, maxuuna qandona base conjugate acid ay ku noqonaya. Base ko pH plus iyo B do ah conjugate acid. So if the pH do low yahay, oo ka yar yahay BKA giisa, so protonated form of the drug maxaa ku dhici doona? Ida predominant ah. Oo macnaha isticmaalkeeda oo okay yahay. Hadii oo pH ka oo higher ka yahay then BKA do ka badan yahay. nan proteinate ka yaa la isticmaalaa pH environment jirka ay ku xiran tahay hadii pH ka uu ka yar yahay BKA mar walba proteinate ku isticmaal kartaa hadii oo BKA daada ay ka badan tahay pH kaaga nan proteinate form ka saasan ma sanaa mid jirka iyo physical factors oo la xiriiro absorption ka physical ahaan blood flow of the absorption shameeshi macnaha oo absorption ka dhacaayo blood flow ga maraayo ee ku xiran tahay haddii high yahay haddii low yahay the more you have a high blood flow the more you have good absorption surface area ku soo xare surface area laba leen xin kartaa in surface area dan ay tahay smooth meel oo nadiif ay tahay ama ay tahay raf ay tahay so san u dhahay in small intestine fasting do dino war raf raf ma dama ay tahay daawada rafkaas intee maras janisa loo helaya oo la wado sidoo kale contact the time of the absorption site ya time ke ay joogto waqti ay tagtay time fi amma tagtaha time ke ay joogto duudina ku ma qof waqti fi anay joogti inta taagan tahay absorption kale ma noqono waxa saameyn kale ku yeelan karo hadii saru u kac parasympathetic input because parasympathetic waxa ku naqaan anaga hadii qof parasympathetic is u kaco so ma ahayn rest and digestion so motility ga oo intestines ka hay hadoon noqdo anaha bristles hay hadoon noqdo waa dareemi kartaa wax walba imaado orday ku maran soo ma iyo mar qofka gastric emptying uu leeyahay gastric emptying hadduu sameeyo mar walba daawada uu gudbeysa taas waxay saameynaysaa absorption ka aad daawo fiican ma la nuugay markii it is time to relax su'aashu waa adiga what kind of drug readily pass through the brain a blood brain barrier bbb daawo weyga soo socdo kuwa ku fiican inay ka dhaxdusaan blood brain barrier barrier ka brain u leeyahay ma lipophilic miya mise hydrophilic lipophilic maxaa leeyahay kuwa jecel duvinta ama lipid membrane ka hadoor lipid waxa loo yaqaan kuwa jecel biyaha hydrophilic and they oo ku biyaha jecel okay ayay jaagto xaggaada 1 2 3 4 5 su'aash jawaabtiidu waa a lipophilic daawada haday tahay mid lip soluble hadaan soo sheegno soo ma lip soluble haday tahay automatic ay u qaadanaysa automatic loo xareynayo okay 10 minuto kusina hadduu alleedmo fadlan soo dhawaada subscribe kray bal shucanu wanaagsan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh